السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل انتو ناكسن داوضي الميالك سودورتين غلا سعوتان وما لنما خميسة هبشا ماجنا وعتطبيع تمان سنة دلبادة كوني يولبية لواتنكا قضو بداد برامج كينكو مقلدون تان نوحا كاميدا دو قيمان كلا جوكس لهي نوكا سعودة مقاردة عاصمة دووا هدل كا يكرين كيف يمدحينا هدل كا سيسرانيسكي او كهالي غاشامبورتا ناتو شيغين عيدمدو ده اي قليين ديار قرو دقال hogamiyihii xisbiga oromada ee OLF ta oo xabsiga laga siiday iyo wasiirka maaliyadda dalka Ethiopia oo sheegay in 150 milyan oo litir oo saliid ah dalkaasi la geyn doono Mareykanka waxa uu xayiraado hor leh ku soo rogay madaxda Soomaalida kadib dib u dhaca doorashada qodobadaas iyo qodobada kale faahfaahsan ee barnaamijka ku maqli doonta saaxiib soo dhawaada aan ku bilownay duqeymo culus iyo waliba weeraro xagga cirka ayaa ka socda magaalada caasimadda oo hadalka Ukraine ee Kyiv kadib markii ciidamada Ruushku ay ku soo dhawaadeen galbeedka caasimadaasi waxana magaalada laga dareemayaa cabsi fara badan iyadoo gantaalaha iyo waliba duqeymaha culus ee diyaaradaha Ruushku ay tuurayaan ay xilligan yihiin kuwa aan la qiyaasi karin isla markaana dad fara badan oo ku nool caasimadda dalkaasi ay ku dhinteen Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in guud ahaan loo baahan yahay xilligan in Ruushka iyo Ukraine ay heshiis wada galaan waxana uu Ruushku ugu baaqay in shuruudaha faraha badan ee uu oo ka soo qaaday dib uu la noqdo isla markaana door dhexdhexaad ah oo labada dhinac ay isugu iman karaan la sameeyo oo dagaalkana si degdeg ah loo joojiyo waa sida uu sheegay Zelensky waxa caasimadda dalkaasi Ukraine ee Kyiv galbeedkeeda aad ugu soo dhawaaday ciidamada dalka Ruushka oo xilligan la sheegay inay u jiraan wax yar caasimadda dalkaasi Ukraine ee Kyiv waxana wali ay halkoodii ka sii wadaan duqeymaha iyo waliba gantaalaha ay ku tuurayaan gudaha magaaladaasi oo bartilmaameedyo kala duwan ay ka sameeyeen ciidamada Ruushka ayaa xilligan u muuqda kuwa doonaya inay si degdeg ah ula wareegaan caasimadda dalkaasi Ukraine dagaalka daba dheeraaday ee muddada dheer ka socday duleedka caasimadda dalkaasi waxana ay warar kala duwan ka soo baxayeen maalmahanba madaxda ugu sarreysa ee Ruushka oo ku kala aragti duwana ciidamada halkaasi ku jira iyo waliba qaabka lagu soo bixinayo waxay sheegeen madax badan oo ka mid ah dalkaasi Ruushku in guud ahaanba ciidamada dalkaasi ay xilligan u dhaxeeyaan inay guuleystaan iyo in dagaalka uu ka sii socdo dalkaasi Ukraine balse aanay jirin wada kale oo loo mari karayo in ciidamada Ruushka la soo celiyo dhinaca kale madax kale oo ka mid ah Ruushka ayaa iyagana qabay in xilligan dalka Ruushku uu wajahayo cunaqabateyn xoogan iyo waliba dhaqaalihii dalkaasi oo dhulka la simay guud ahaan loo baahan yahay in la qaado tallaabo ka duwan tii horey loo qaaday oo ahayd dagaalka waxana xogga la helay ay sheegayaan in madaxweyne Putin uu doonayo inuu dib uga fikiro duulaanka uu ku qaaday dalkaasi Ukraine isla markaana xukuumadda Ukraine wada xaajood dhab ah la galo isaga oo horey u sheegay in madaxweynaha dalka Ukraine uu ka dalbaday in ay wada xaajood yeeshaan balse madaxweynaha Ukraine uu horey ugu gacan saydhay in ay ku kulmaan dalka Belarus waxana xilligan socda wada hadallo aan toos ahayn oo u dhaxeeya labada dhinac ergooyin ay soo kala direen welina la isku maafgaranin in xabad joojin rasmi ah laga sameeyo dalkaasi Ukraine waxana wali ka sii socda magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi duqeymaha iyo waliba dagaalka tooska ah ee u dhaxeeya ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka ee weerarka waxana ugu daran meelahaasi caasimada dalkaasi Ukraine oo ay ku sugan yihiin madax fara badan oo xilligan u tagay dalkaasi inay soo indheendheeyaan xaaladda ka jirta dalka iyo waliba caasimada dalkaasi ee Kyiv madaxda hoggaamiyeyaal fara badan oo Yurub ah isla markaana ilaa iyo saddex waddan ayaa weli ku sugan caasimadda dalkaasi Ukraine ee Kyiv waxana magaalada ay wajahaysaa weli duqeymaha xoogan iyo weliba weerarada kaga imanaya dhanka Ruushka madaxdaasi ayaa ka hadashay xaaladda Kyiv waxana ay sheegeen inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta iyo weliba madaficda waaweyn ee ka dhacay caasimadda dalkaasi gaar ahaan galbeedka oo ciidamada Ruushku ay masaafo yar u jiraan dhinaca kale xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa ka hadlay xaaladda dalka Ukraine iyo weliba ciidamada gaashaanbuurta oo ku sugan meel aan ka dheerayn xuduudaha dalkaasi Ukraine waxaana ka shaqeynaya ayuu yiri sidii loo adkeyn lahaa amaanka dalalka xubnaha ka isbahaysiga
ciidamada oo Mareykanka u diray Yurub waa farriin adag dalalka bariga Yurub waa qayb muhiim ah oo ka mid ah isbahaysiga, ayuu yiri Jens Stoltenberg, xogeyaha guud ee NATO. Xogeyaha ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta duulaanka ciidamada Ruushku ay weli ka wadaan dalkaasi Ukraine, isla markaana waxa uu sheegay in NATO ay ka qayb qaadan karayso haddii uu Ruushku sii wado duulaankaasi sharci darrada ah sida uu sheegay ee uu ka wado dalkaasi Ukraine. Waxa uu sheegay in dad fara badan oo u dhashay dalkaasi ay ku barakaceen meelaha kala duwan oo ka mid ah Yurub, isla markaana xilligan dunidu ay wajahayso dhibaato xooggan oo ka dhalatay dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine. Waxa uu sheegay inaan loo sii dulqaadan karin Ruushka, isla markaana loo baahan yahay in wadahadallada ay labadaasi waddan ku jiraan in si degdeg ah si miro dhal ah loogu soo gabagabay. Haddii kale, ciidamada NATO la gelinayo heegan sare oo ku aadan dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine, xilli walbana ay gudaha u geli karayaan dalkaasi Ukraine. Dowladda Ukraine ayaa horey u dhaleeceysay gaashaanbuurta NATO oo ay sheegeen in meeshii ay ka filayeen aanay uga soo bixin, isla markaana guud ahaanba ciidamada NATO aanay xilligan taageero weyn u fidinin ciidamada dalkaasi Ukraine. Waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky in guud ahaanba dalka Ukraine ay ka noqdeen damacoodii ahaa inay ku biiraan NATO, oo xilligan uu sheegay inay garabkooda banaayeen. Waxaa NATO ay u muuqataa in ay samayn karayso dhaqdhaqaaq ku aadan dhiirigelinta uu siiyey madaxweyne Zelensky, taasi oo Mareykanku ka digay, isla markaana uu sheegay in haddii ay NATO si toos ah uga qayb qaadato dagaalkaasi uu noqon karayo dagaalkaasi midkii saddexaad ee dunida oo halkaasi ay ka dhalan karayso halis xooggan. Isla markaana waxa uu uga digay Mareykanku in gaashaanbuurta NATO ay si toos ah ugu biirto dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine. Haatan aan eegno Itoobiya. Hogaamiyihii guud ee xisbiga OLF ee Oromada ayaa xabsi guri laga sii daayay isagoo muddo dheer ku xidhnaa magaalada caasimadda u ah dalkaasi Addis Ababa, isla markaana waxa uu xabsi guri ku jiray muddo ku dhow sanad oo dowladda federaalka dalka Itoobiya ay ku xayirtay halkaasi, balse warar hoose oo la helay ayaa sheegaya in hogaamiyaha xabsiga laga sii daayay guud ahaanna xilligan uu xor u yahay dhaqdhaqaaqiisii siyaasadeed ee uu ka waday dalkaasi Itoobiya. Inkastoo warkani aanay si rasmi ah ugu dhawaaqin dowladda federaalka dalka Itoobiya, haddana waxaa ila xoogaal ay sheegayaan in guud ahaanba la sii daayay hogaamiyahaasi Oromada. Haatanna Soomaaliya. Kadib markii dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyadu ay ku guul dareysteen dhammaystirka doorashada aqalka hoose oo ku ekayd 15-kii bishan aynu ku jirno ee Maaj, ayaa Mareykanku waxa uu soo rogay xayiraado ku aadan dhanka viisaha ee madaxda Soomaalida ee dalka hogaaminaysa. Waxaana Mareykanku uu sheegay in guud ahaanba wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanku ay sheegtay iyadoo raacaysa siyaasada ay ku dhawaaqday 8 Febraayo oo qayb ka ah sharciga socdaalka iyo jinsiyadaha inay xadideyso bixinta fiisaha kuwa la rumaysan yahay inay carqaladeynayaan hannaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Mareykanku waxa uu ku nuuxnuuxsaday in guud ahaanba doorashada ka socota dalka Soomaaliya xilligan ay tahay mid cabasho xooggan laga soo gudbinayo, iyada oo loo cagajugleeyay isla markaana qaar fara badan oo ka mid ah madaxda mucaaradka lagu xidhay meelo ka mid ah Soomaaliya. Sida uu sheegay Mareykanku, waxaana uu sheegay in guud ahaanba arrimahaasi la diiwaangeliyey, taasina ay cawaaqib xumo kala kulmi karayaan madaxda Soomaalida ee ku kacday falalkaasi. Ugu dambeyna waxa uu sheegay Mareykanku inuu sii wadi doono siyaasadda isla xisaabtanka, isla markaana taasi ay keeni doonto in madax fara badan oo Soomaaliya la geliyo liiska madow. Waxa uu Mareykanku ka gaabsaday inuu shaaciyo magacyada madaxda uu ku soo rogay xayiraadaha iyo weliba cunaqabataynaha dhanka safarka. Akhirta sarabta lehowda nagala socoto, utaniyo kulanti dambe nabadgelyo.